marka hore suugood assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanka baadi ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa mahad leh inoo nabad qabna caafimaad qabna danteena iyo maslaxadeena isugu nimid keen inta ka baadi runtii aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada rag iyo dumarba sida ay u soo buuxiyeen ama ay uga soo qayb galeen barnaamijkan ah ismuujinta oo muhiim inoo ah saad ogtihiin gobolkan waxaynuna dadka ugu tirada badan haddana sida ka baxda idaacadaha ama barnaamijyada dawliga ah ee gobolka marmarka qaarkood waxaa la yidhaahdaa dadkan aan ku abtirsanno waxa ka mudan barakacayaasha erigaasoo aad runtii u soo noqnoqday ayna sababtay is-abaabul la'aanta iyo hurdada aan ku jirnay ee dhanka siyaasadda ah waxaa layna ka rabaa marka oo aan jeclahay runtii inaan carab ku adkeeyo in la isdiiwaangeliyo kow lambar labo in warqadda diiwaangelinta lagu faracdeego haddii warqaddaas ay nooskaroodo ama naga lunto waa fursad weyn oo naga dayacantay ha la gaaro xilliga codbixinta ha la gaaro xilliga kaarka la qaadan doono laakiin waxaa muhiim ah in dukumentigaas aynu ku mintidno waxaa muhiim ah inaanu guryaha ka baxno oo aynu tagno goobaha la iska diiwaangelinayo cid kasta oo qaangaar ah rag iyo dumarba insha allahu tacaala haddii warqadahaasu inaka lumaan ama fursadatan waa inaka daayacanto waxaad ahaan doontaan magacii la inoo yaqaanay ee ahaa barakacayaasha ka muda reer hebel marka erigaas yuusan nagu soo dhaqo bila caleeg aad iyo aad baa u maadsan tihiin asalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatu